kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaad oo haya Somali TV magacaygu waa Bashiir Taajir waxaan idin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno arrimaha doorashooyinka ee dalkan Mareykanka barnaamijka waxaa martay noogu Yasiin Maxamed oo ah political activist iyo sidoo kale nin ganacsada isla mar ahaantaana kamid ah bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus sidoo kale asna waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya Cabdirsaaq Sheekh Cali oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeed ka saabaq ku soo dhawaada barnaamijka Cabdirsaaq Yasiin aad iyo aad baad mahadsantahay mudane aad iyo aad baad mahadsantahay sheekh sida aanu ku sheegnay barnaamijkeena waxaynu ku daafuran doonaa su'aalo la xiriira habka ay u socdaan iyo halka ay marayaan doorashooyinka dalkan Mareykanka sida aynu ognahay waxa dalkan Mareykanka uu bartanka uga jira doorashooyinka loogu tartamayo madaxweynenimada waxa uu tartamaya labada xisbi ee dimuqraadiga iyo jamhuuriga sida aynu ognahayna waxa dhawaantan dhacay isbeddelo ku yimid ololaha doorashooyinka gaar ahaan xisbiga dimuqraadiga su'aasha ugu horeysa waxaa siinayaa Yasiin Maxamed Yasiin bal inta aad kala socoto sidee ayay kuula muuqataa doorashada dalkan Mareykanka iyo isbeddelada dhawaan dhacay aad iyo aad baad mahadsantahay Bashiirow aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa teamka oo ay ugu horeysa deeqsoona run ahaantii doorashada sanadkan Mareykanku waxaa la oran karayaa aad iyo aad buu uga duwan yahay doorashooyinkii hore sababtoo ah waxaa dhacay arrimo aad iyo aad u waaweyn ayaa dhacay oo ugu horreeya run ahaantii dagaalka Gaza sidoo kale iyaduna waxaa dhacday in madaxweynihii hore Donald Trump runtii iminka uu ku guuleystay inuu noqdo candidate-ka xisbiga Republican-ka sidoo kalena runtii waxaa dhacday in uu madaxweynihii hadda u tartamayay xisbiga dimuqraadiga ah Joe Biden oo xilkii runtii ka degay marka inahaas oo dhan runtii markii la fiiriyo waxaa la oran karayaa doorashadaanu doorashooyinkii hore aad iyo aad ayay uga duwan tahay Cabdirsaaq Sheekh Cali maxaad kaga duwan tahay Yasiin oo aad ku kordhinaysaa oraahdiis bismillaah marka koowaad mahadsanid walaalkay Bashiir iyo sidoo kale tiimka oo haya Somali TV marka labaad sida walaalkay Yasiin baa u sheegay xaqiiqdii doorashadani doorashooyin badan oo aanu soo marnay waa ka duwan tahay waxyaabaha uu ka hadlay walaalkeena waa run waa uga duwan tahay marka koowaad xisbiga jamhuuriga waxaa hadda musharaxaa ninka la yiraahdo Donald Trump waxaa la filayaa sidoo kale in xisbiga dimuqraadiga musharaxadu noqoto gabadha Kamala Harris oo haddana madaxweyne ku xigeen dalka Mareykanka ka marka waxyaabo badan oo labada musharax ku hareereysan baa jira marka waxaanu isleenahay waa doorasho ka duwan kana duwanaan doonta doorashooyinkii aan naqaanay dalkan Mareykanka ka dhici jiray taariikhda inta loo ogyahay dalkan Mareykanka horey uma dhicin haddii ay dhacdayna ma badnayn in madaxweyne xukunka haya marka talada haya isla markaana ahaa u tartamay xisbigiisa uu isaga haro doorashada arinta madaxweyne Biden uu kaga haray doorashadii maxay saameyn ku yeelan kartaa xisbiga dimuqraadiga Yasiin dabcan run ahaantii kulli maxaa keenay baa la oran karayaa atinka waxaan isle waxaa keenay dhowr arrimood oo ay ugu waaweyn tahay kow horta da'diisa ninkanu da'diisa aad iyo aad bay u weyn tahay run ahaantiina awooddiisa runtii aad iyo aad bay isu dhimaysay marka aad fiiriso marka dadku walwal aad u badan bay ka qabeen xilka runtii islee buu u gudan karayaa waxaa kaloo iyaduna saameyn aad iyo aad u weyn ugu yeelatay runtii ninkan waxaa lagu eedeynayaa inuu qayb ka ahaa xasuuqan magaalada Gaza oo run ahaantii Mareykanku runtii ay finance gareynayeen hubka lala dhacayay marka xisbiga dimuqraadigana waad ogtahay oo shacbiyadda ugu taageerada badan runtii waxaa weeye waa dhalinyarada iyo weliba dumarka labadaasuna aad iyo aad bay arrintaas uga biyo diideen ay uga soo horjeedeen marka waxaa muuqatay in aanu siyaabaha daraadood candidate una ku sii ahaan karin oo marka ay khasab noqoteyba in la bedelo waxaa la isweydiinayaa xataa ayaa bedelay ma isaga ka timi mise donorska ayaa runtii arrintaa dabada ka riixay oo ugu dambeyntii ku khasbay waan kugu soo laaban doonaa Cabdirsaaq Yasiin haddii aad ka dhawaajisay in madaxweyne Biden uu ku luusgareeyay ama uu ku lumiyay fursadii u tartamista madaxweynenimo ee Mareykanka dagaaladan Gaza iyo kasoo cusboonaaday magaalada magaalooyin badan oo ka mid ah dhulka reer Falastiin ma la is oran karaa ururka dimuqraadiga oo kaliya ayay gooni ku tahay mise Mareykan oo dhan waa waxay maaragtay ay taageersan yihiin siyaasad ahaan
guud ahaan marka la fiiriyo marka la qiimeynayo siyaasadaha labada xisbi badanaa waxa la yiraahdaa xisbiga jamhuurigu si toos ah una qarsanin buu isagu wuxuu ugu janjeeraa siyaasadiisu dhanka midig aad iyo aad taageero aad u ballaaran bay yuhuuddu ku leedahay halka xisbiga dimuqraadiga uu yahay runtii xisbi ummadda taageertay oo ay tahay ummad ballaaran oo dhinac walba leh marka ummadaasu ma aha ummad sida xisbiga jamhuuriga majority-goodu cadaan yahay majority-goodana uu taageero siyaasadda Israa'iil xisbiga dimuqraadiga marka taageerayaashiisiiba aad iyo aad uga biyadiiday xasuuqaas ay runtii ay Biden uu ka qayb qaatay oo qaybta ka ahaa Abdul Saaq maxaad ku kordhinaysaa saameynta uu ku yeelan karo ay ku yeelan karto kaarista madaxweyne Biden ee ololaha doorashada Mareykanka gaar ahaan xisbigiisa saameyn inta laga ku yeelan karo xaqiiqda horta saameyn waa ku yeelanaysaa marka kowaad horta waxaa wanaagsan inaan xusno markii koobaad oo qof madaxweyne ku xigeena ama madaxweyne ku xigeen soo noqday oo tartamo xilka madaxweynenimo sida hadda gabadhaan oo kale ma aha oo de ninka hadda madaxweynaha Joe Biden laftarkiisa madaxweyne ku xigeen soo aha sidoo kale Al Gore oo laftarkiisa madaxweyne ku xigeen ahaa madaxweynenimo tartamay macnaha taariikh hore jirtay way jirtay laakiin waxaa uguba in madaxweyne ku fadhiya xilkii kursiga waliba de labadii term ama labadii muddo xilada xaq uu lahaa mid kamida asagoon dhamaysan ka tanaasulay xilkii madaxweynenimo inuu isku sharaxo arintaas iyadaa waxaan isleeyahay xisbiga dimuqraadiga xaqiiqiyan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa waayo marka koowaad waxay muujinaysaa in ninkani muddadii xilka uu hayay haddiiba hadda uusan awoodin inuu mar labaad tartamo in wax badan oo khaldamay sababaha hadda uu noqon waayo musharaxa ee laftarkeeda qayb ka ahayd midda labaad oo kaloon isleeyahay iyadana saameyn waa ku yeelanaysaa gabadhu hadda hartaana waxay u tahay madaxweyne ku xigeen marka nin madaxweyne ah oo asagiyo madaxweyne awooddiisa ama daha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama arrimo kaleba ha noqdaana ogeyne sababteed uga haray musharaxnimadii madaxweynenimo gabadhii ka soo hoos shaqaynaysay micnaheedu waxay tahay daayadu laftarkeeda wax badan oo ay doorayso ama ay ka bedelayso siyaasadiisa ma jiraan ta ugu dambeyso walaalkeedii Yasin oo ka hadlay arrinta Gaza xaqiiq weeye xisbiga Republican-ka ama jamhuuriga ma qarsoonayn fakirkooda iyo mabda'ooda iyo siyaasadooda bariga dhexe laakiin waxaa cusub oo dadka inta badan ee ka far ku ah xisbiga dimuqraadiga oo siyaasadooda bariga dhexe iyo tan arrimaha dibadda ay ka duwanaad xisbiga jamhuuriga hadda inay isku goob labadoodii arrinta qasa ka wada taagan yihiin waa tahay kaarista madaxweyne Biden ee ololaha doorashada iyo u tartamida xisbigiisa fursad intee le'eg ayay siinaysaa Donald Trump in uu ku guuleysto madaxweynenimada Yasin inkastoo aan jeclaan lahaa inuu saaxiibkay iga hormaro anigu run ahaantii marka aad fiirso hadda qoliyaha aad iyo aad uga faallooda siyaasadda waxay leeyihiin haddii uu madaxweyne Biden ahaan lahaa candidate-ka xisbiga dimuqraadiga ayuu Donald Trump more chances lahaa waayo xisbiga dimuqraadiga jahwareer aad iyo aad u ballaaran baa run ahaantii haystay laakiin tan iyo intii Kamala Harris ay noqotay candidate-ka oo Mr. Biden uu runtii baneeyay xilkaas xogaa waxaad yara moodaysay dhinaca dimuqraadiga momentum-koodii xogaa uu soo yara noqday donors-ka xogaa waxaad yara moodaysay kalsoonidi baa ku soo yara noqonaysay taa ma huba run ahaantii inay u translate garayn doonto in voteriska maybe dumarka yes way soo noqonayaan baan isleeyahay laakiin dhalinyarada yaryar oo run ahaantii waxyaalaha ay ku haystaan dimuqraadiga ay tahay halka ay ka istaageen xasuuqaas Gaza ka socda in badan oo kamida runtii umaleyn maayo inay soo celinayso aniga lafteedaba haddaan dhalinyaro isku tilmaamo dimuqraadi baan ahay runtii dimuqraadi baan mar walba u codeeyaa laakiin sanadkan waxaan go'aansaday in aana runtii codeynin labada xisbi midkoodna haddaban cid codeynayana maybe waxaaba dhici kartaba inaan Donald Trump codeeyo taa lafteeduna waaba sheeko kalaan isleeyahay laakiin waa arrimaha yacni yaab kale laga hadlaya hadda Cabdul Saaq maxaad ku daraysaa waa mahadsanyahay walaalkay horta waa meel fiican buu dhigay xaqiiqda jirtaa waxay tahay saameyn waa ku yeelanaysaa anigu
waxaan isleeyahay fursad bay siinaysa Donald Trump fursadaha siinaysa waxay tahay number 1 sidaan horeba u yiraahday de ninkii kursiga ku fadhiyay madaxweynaha aha de inuu awoodi waayo inuu Donald Trump la tartamo halkaas waxa ka muuqanaysa dabacsanaan mid labaad oo kale to qofta hadda xisbiga dimuqraadigu ay u rabaan inay u sharaxaan madaxweynanimada waa gabadha madaxweynaha ku xigeenka waa Mareykankuna waa ku khaldanaan kara laakiin waxaan aaminsanahay wali inaysan wax badan oo ku saabsan in dalkani dumar hoggaamiso inaysan diyaar u ahayn anigoo u daliilsanaya 2016kii doorashadii dhacday waxaan u soo laaban doonaa in halka ay dumar ka taagan yihiin ama ka joogan noqoshada madaxweyne Mareykan Kamala Harris waxay heshay taageerada inta badan xisbiga dimuqraadiga inkastoo aan la shaacin in ay tahay candidate ka ama musharaxa ay xisbiga wataan ayadu rajo intee leeg bay qabtaa inay ku guuleysato Abdulsa horta in ay hesho musharaxnimada xisbiga dimuqraadiga already waa ku guuleysatay walow aan si official loo shaacin oo the convention ka xisbiga dimuqraadigu leeyahay bishan August dhammaadkeeda lagu shaacin doonaa laakiin xubnihii loo baahnaa ama ergadii loo baahnaa inay doortaan qofka musharaxa noqonaya already way haysataa marka waxaan isleeyahay inay musharax xisbiga dimuqraadiga doorashadan soo socota ee November ay tahay taas iyada waa already way haysataa Yasin sida loo ogyahay taariikhda dalkan Mareykanku ma ahweynay ma aysan noqon madaxweyne mana aha markii ugu horeysay ay tartamaan 2016kii Hillary Clinton baan ogeyn heerka taageere ee dalkan Mareykanka halka ay ka gaartay laakiin ma aysan helin madaxweynenimadii maxay tahay sababta ay haweenku dalkan Mareykanka aysan uga noqon karin madaxweyne marka laga hadlayo population ahaan dumarku waa majority runtii waana dadka wax doorta ayay ka mid yihiin haddana ilaa hadda ma aanay suurtagelin qof haweeni ah inay xukunka qabato oo talada ugu sareysa runtii anigu waxaan isleeyahay dadka siyaasadda Mareykanka haga oo ma garanaysa daaha gadaashiisa runtii ka haga uma diyaarsana runtii inay haweeni ay xukunka u dhiibtaan waayo siyaasadaha ay rabaan Mareykanka in lagu hago interestka ay rabaan in Mareykanku runtii uu maaragtay ilaashado haday caalamka tahay iyo hadii ay tahay Mareykanka laftiisaba waxaa laga yaabaa qofka dumarka ahi qiimeynta runtii marka ay ku sameynayso emotionally inay ka duwanaato ka ninku uu aaminsan yahay sidaa daraaddeed runtii Mareykanka dimuqraadiyad inkastoo la yiraahdo way ka jirtaa haddana at the end of the day runtii cidda maamusha talada Mareykanka cidda la dooranayo iyo cidda aan la dooranahayn runtii donoriska ayaa run ahaantii baabula marka saa daraaddeed anigu waxaan is leeyahay dadkaas siyaasadda hagaaya uma arkaan inay qof haweeney ahi runtii ay danta ugu jirto maybe Kamala Harris situationka lagu jira iminka marka la qiimeeyo waa dhici kartaa inay ka duwanaato laakiin iyada lafteedana saan sheegay caqabado fara badan baa jira of course saan sheegnay again doorashaduna aad iyo aad bay uga duwan tahay doorashooyinkii hore bal adiguna dib u noqo taariikhda dalkan Mareykanka maxay kula tahay waxyaabaha obstacleska ama hortaagan inkastoo aysan jirin meel lagu qoray haddana in dumarku madaxweyne noqdaan waxyaabaha hortaagan maxay kula tahay Cabdirisaaq horta sharci qoraya inaysan dumarku ka noqon karin madaxweyne dalkan Mareykanka ma jiro waa meesha kaliyan isleeyahay Mareykanku 4.5kii Soomaaliya wax ku dabaxaa sababtaan u leeyahayna waxay tahay waa run waa inaan laftarkanaga dib u eegnaa taariikhda dalka Mareykanka xilli waxaa jiray dad yooga madow aysan codayn karinin xilli waxaa jiray dumarku aysan codayn karinin maalin baheer bay soo gaartay Mareykanku waa dimuqraadiyadda markii la yiraahdo dunida dalka hoggaamiya laakiin haddana saas oo ay tahay waxaan ognahay wadamo badan oo caalamka waliba dunida islaamka ugu badan yihiin gaar ahaan dalka muslimiinta ugu badan ee caalamka ay ku nool yihiin Indonesia waa qof dumar ra'iisul wasaare ka noqotay Pakistan bay ka noqotay Malaysia ay ka noqdeen Mauritania ka noqdeen haddana saas oo ay tahay Mareykanka kama aysan suuroobin waxaan isleeyahay sababta ugu muhiimsan inay tahay in dadka Mareykanka ahi waliba khaas ahaan dadka inta badan siyaasadda dalkan Mareykanka haga
ay u arkaan inaysan waqtigeedii ahayn in qof dumar dalkan hoggaamiso waana kula qabaya qof runaahantii uga fursad wanaagsanayd ugana dhawayd Hillary Clinton ma jirin 8 sano ay first lady soo ahayd marwada koowaad ee dalkan sidoo kale 6 sano ay waxay soo ahayd 8 sano waxay soo ahayd governor of Kansas odaygeeda markuu ahaa secretary of state bay soo ahayd wasiir arrimaha dibadda waxay soo noqotay senator macnaheedu waa qof nolosheeda intii badnayd ku soo jirtay siyaasadda midaba ahna qof cadaan ah marka su'aalaha in badan ay dadku isweydiyaan baa waxay tahay gabadhan Kamala Harris oo jinsi ahaan ka soo jeeda madow iyo hindi de madaxweyne ku xigeenna hadda waa Joe Biden sida ay Trump oo aan ogeyn sida aggressively uga campaign gareeyo dumarka iyo dadka minority-ga labadaba waa adag tahay fursadahaas baan is leeyahay isla uga guuleysto marka la eego xawaaraha ay ku socoto Kamala Harris ayadoo haatan noqotay u tartamaha ama qofka xisbiga dimuqraadigu uu maaragtay marka u tartami doona waxaa la sheegay muddo ku siman week in ay race gareysay ama ay qabatay oo loogu deeqay lacag gaaraysa ilaa $200 million muddo ku siman week maxay kula tahay Cabdirasaaq in Kamala Harris ay dadku ku xilan doonaan marka loo eego Trump horta waxaa jira sideedaba I don't know Soomaali ahaan erayga saxda ah laakiin wax la yiraahdo honeymoon oo macnaheedu ay tahay xiiso ay dadku markaasiyada wax aysan filaynin marka uu dhacay uu qaadaan waxaan islaayahay in madaxweynihii dalka uu ka tanaasulo inuu musharax noqdo dadkuna in badan ay filayeen run ahaantii inuu mar hore ay ahayd inuu ka tanaasulo xiisahaas baa keenay waxa ay soconaysana waa waqti gaaban sidoo kale waxaa soo socda dhowaan xilligii conventionka xisbiga dimuqraadiga ayada laftirkeeduna sidoo kale ta waxaa laga yaabaa wiigii labada wiig ee ku xiga inay sidoo kale kor u qaado musharaxnimadeeda laakiin musharaxnimada dhabta ah iyo lacagta ay aruurinayso intay la'eg tahay iyo saameynta ay leedahay intay la'eg tahay intuba waxaa la ogaanayaa wixii September ka dambeeya marka hadda bisha baashaalka la isaga jira marka wixii lacag la siiyo oo xiisa loo qabo markan waxaan eegaynaa saameynta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Mareykanka ay ku leedahay doorashadan marka la eego labada xisbi ee dimuqraadiga iyo jamhuuriga keebay danta Soomaalida Mareykanka ku jirtaa Yasin run ahaantii anigu keebay ku jirtaa inta aan u dhigeyno danteena maxay ku jirtaa baan u dhigi lahaa in fact oo halkeenu kala dooran lahayn labada xisbi caadiyan dadka kala runtii markay ay wax dooranayaan waxay xulashada marka la soo xulanayo dadka u tartamay xilalka dadkaas bay runtii maal gashadaan dadkaas bay ka soo dhaadhiciyaan danahooda ama ha ahaado Republican ama ha ahaado Dimuqraadi laakiin mid qura run ahaantii iyagu ma doortaan oo kuma daba feelaan anu saa daraadeed baa runtii waxaan aaminsanahay hadii aynu Soomaali nahay in aynu labada xisbi runtii aynu taladooda wax ku yeelano xudxudasho fara badan aynu sameyno iyadoo aynu runtii danaynaa halka ka raacanayno yes waa dhici kartaa maybe hadii aynu deganahay meelaha metropolitanka oo hadda dimuqraadigu ay haystaan awood ku haystaan inaynu halka representation waxaan runtii aynu ku yeelano waa muhiim but also gobolkeena oo kale hadii reer oo ahay inagu nahay gaar ahaan Republican baa haysta so halkaasna waa inu Republican kana markaa waa inu dan baa inaga jirtay danteena aynu ka raadsano therefore labada xisbiba danteena waa ku jirtaa ugu dambeynna waxa loo baahan yahay danteena inaynu inagu gudaheena soo falanqeyno runtii dan guud oo Soomaaliyeed aynu yeelno taasna runtii aynu wax ku doonano marka qofku codaynayo Soomaaliga ahi ay tahay keebay dantu noogu jirtaa inaanan oranay keeba noron aan oranay keebay danteena ku jirtaa inaan niraahno in Soomaalidu ay wada qaadato ra'yi ama ay kamidowdo xisbiga ay codayn lahaayeen ayagoo ka eegay danaha dadka Soomaaliyeed arintaas suuragal ma tahay Cabdirasaaq walaalkiis horta waa ku raacsanahay waa anagu dantayada inay nahagto maahan danta xisbiga inay anaga noogaamiso inta badan labada xisbi mid waliba waxba ku wanaagsan yahay mid waliba waxba ku xun yahay waxaan islaayaa xisbiga dimuqraadiga waxyaabaha ugu muhiimsana aan in badano annaga ama dadka kale muslimiinta ama dadka minority-ga ba
أي سجوني سحشيني يا محاكمي دارنت هذا والله كيو كان لغزة رناهنتي مرنا با دتكم أي سنفلينين هل كربابل كان كغزة كتاعيني هين إن دبرادو كنا كيستعجان أرنت هسوي حبذا بان إسلايا هاي بدتك كبدليسا وحاكوس وهرتي تنكلا وحاشرت أراهل يرادو محاكم ده إيش يعني politics is local every politics is local معنى هذون أي تاي سياسة دوسي ده دبا يدو تجود إن بدحوينها إنه إيجي إنه بان هدنا دجان كانوا كنولنا مهم تام كانوا دجان كنولنا هو ديمقراطي استيت كانوا كنولنا هو ريبوبليكان لبعض أنا مصالح ذي هذا الناجح هذا المركز تيف فدرال كون مريكون ده اللقب نية قول كان يو حاينا أنت تاريخ ذا أجنعي لقصوا باللابو 1983 عنده إلا أيام مانتا almost دوري سودان سنة حال مرة كلية حزب الديمقراطي هو جوفرنر كان نقدا 2006 كي معنى هذا مركب حكومة شنيسة أود أي حزب الجمهوري كليين قبل كان لكن هذا دجان كان كنا الله الديمقراطي مركب سؤال هذه أنا عمر الله بعد شباب تي ذكرنا غنى يوايني أن نقول نهكتو دنا هي جا يمصالح ذي هذا مروا اللي بعدي أنو كارجننا أنو عضينه أيضاً أن نقول عذين إن الديمقراطية هين إن الريبوبليكانية هين لكن مصالح ذن هذا كده حرقنا. سيدابي صورة قال كتها سوامالي دو إن المركز دنت هذا هل كأي كتشرت الراعان صورة قال لماذا إن دتك سوامالي دو يسكر راعان هل كدنت هذا كتشرت انتبه لك تها وامد سيداء ياسين. أرونا هانتي تاس إن وحي كحرن تاي ومدة سوامالي دو مركز ور إن يجو رنتي سوي مادن وليه مركز أن ومدة سوامالي لا هي ومدة سوامالي حال جاب الله بقى يبغى رنتي إن نقطه. qaybu waa dadkii iyagoo runtii waaweyn ee dhulkan yimi laga yaabo inay siyaasada ee dhulkan say u shaqeyso aanan wax badan aanay ka fahamsanayn laga yaabo wax fara badan oo runtii ka guuxayay inay yihiin wixii Soomaaliya ka socday kuwana waa dadka iyagoo dhalinta halkan yimi ama halkan runtii ku dhashay ku koray ee iskuulada ka aaday dadkaas iyaga waxa loo baahan yahay runtii inay isu yimaadaan qiimeeyaan caqabadaha nololeed haysta dabadeedna ay isla jeexjeexaan sidii ay danahooda runtii ay u raadsan lahaayeen danahaasuna markaa waa inay noqdaan dano runtii Soomaaliyeed waa inay noqdaan dano ka turjumaya nololsha adag ee ay dadka minority-ga haysta tan muslimka iyo tan mareykanka guud ahaan waayo waxa soo runtii waa inay saameynayaan kadibna markii runtii waa inay la yimaadaan muxuu ahaayay waxyaalo runtii rabitaankooda kaas waa inay u gudbiyaan marka candidateska marka ay la haajoonayaan taasay runtii aynu danteen ku gaari karnaa waxa la yahay xilliga hore ee madaxweyne Donald Trump waxyaabo badan oo uu dawladdiisi ay dhaqan galisay ayaa jiray sida muslim bamka oo kale wadamada muslim baamka ee maaragta xayiraada la saaray xayiraada socdaal la saarayna Soomaaliya kamid ahayd dhawaan waxaan arkaynay in ololihii doorashada meel xaflad ay ka socotay ay ka soo muuqdeen dad Soomaaliyeed oo taageersan Donald Trump adrisa fikrad noocaa ayaad ka haysataa dadka noocaas anigu waxaan islaayahay sidaadaba suurtagal ma aha inay umadii the majority go the ama badankooda waa suura galinay dhinac aadaan laakiin de hal mar hal mar wada aadaan mararka qaar kooda wax badan baan nooga halaaba inaan de siyaasada dalkaani laamaheeda kala duwan iyo xisbiyadeedaba aanan la kulahayn waxaan islaayahay xisbiga jamhuuriga waa sida sheegtay waagi Donald Trump madaxweyne ahaa waxa badan oo uu sameeyay ba jira oo muslim baan Soomaaliya kamid ahayd لكن هذا نصاص وعي تهي هذا نوح فيلا يا كليب ورئيسي مركل جو ورئيستي أرمع الصومالي ذا يو مركلين المسلمين بدن التاجيريا فالعلم تي جوابته وكبحي متك قرح بدن بعيد مد واجي هو ركيري تاسي مركل وحيو ترجمة يسا كترجمة يسا مركل قارك هذا دنا نقول لفتر كنا نقول إن بدن وكم إذا حزب جي لكو يا شان سامين كو يا شان ده جلان إني كبدلي كران فكرك أصدقية إن بدن وكله لقي أبو فكرك خلدنا يا كايستان أما الصومالي أما الصومالي ده مريكن كبا مركا واقبا إن أنو لبدا حزب بقايب كان نغنو واقبا إن أن سياسة دلكن مريكن كقايب كان نغنو وأنا قرأ سيدا ورالك الشيغة وليبا دائر تسوه كريسة أما دلك أنا كود على تي أما كبر بارتي إن السيستم كان دولة نما مريكن كحوقة بدن أي قايب كان نغدان وأنا غاب كل يوم حكوب بدلي كرنو
marka la eego Soomaaliya aan xisbiyada dimuqraadiga iyo jamhuuriga siyaasadda ay ku eegayaan kulan dhaqmayaan Soomaaliya aan labada xisbi ka ayaa danta Soomaaliya ku jirta oo loo arki kara in uu si dhab ah u taageersan yahay una taageerayo xana qaadida iyo dib u dhiska Soomaaliya yasin aan marka la fiiriyo run ahaantii maraynka horta sideedaba mar walba danahooda ilaashadaan hadda aragta dal ay maraynku engage gareynayaan danta maraynka ku jirta danta waxa ku jirta maybe corporate companies ka ku jirta waayo sidoo kale danta maraynka waxa hagta danta corporate companies ka laakiin saameynaha ay inagu yeelanayso marka la eego labada xisbina run ahaantii loo eego muddooyinkan dambe waxaad isleedahay runtii saameynaha xisbiga jamhuuriga ah ayaa Soomaaliya anigu aan aragtidayda markaan fiiriyo u yara roonaa baan runtii isleeyahay waliba haddii ninkan tartamaya aynu ku qiimeyno Donald Trump termkiisii hore runtii inkasta oo uu muslim baan soo rogay inkasta oo Soomaalida si gaar ah uu bartilmaameysaday maybe walaashin ilhaan oo ku jirta Congress-ka waa laga yaabaa inuu si gooni ah noogu bartilmaameysaday laakiin siyaasadaha dhabta ah oo gobolkeena saameynaya markaad fiiriso Donald Trump baa inoo wanaagsanaa Donald Trump waxaan ognahay amisom run ahaantii wadamada ay xubnaha ka ah boqolkiiba konton buu wuxuu ka gooyay dhaqaalihii uu siin jiray sidoo kale aad iyo aad buu ula xisaabtamay wuxuu yiri waa iska fadhiya waxba ma qabtaan wuxuu sameeyay dowladdeena runtii uu taageeray intii uu joogay intay doonabtaba taageerada ha ahaato uu taageero runtii diblomaasiyadna uu siiyay taageero dhaqaalena uu siiyay halka intii uu Obama joogay run ahaantii dhibaato aad iyo aad u weyn uu inoogu geystay isagoo waliba aad iyo aad ugu daneynayay Kenya waa xilligii ay Kenya dalkeena soo gashay ninkaas aad buu isugu dayay Soomaalida runtii siyaasad ahaan inuu aad iyo aad u wiiqo Kenya iyo Ethiopia runtii ay noqdaan cidda arrimaha Soomaaliya wax laga weydiiyo marka aanu qaabka markaan fiiriyo hadii Donald Trump uu maybe siyaasadiisii hore u raaci doono maybe waxa dhici karta Donald Trump shakhsi ahaan inuu u yahay xisbiga jamhuuriga not really quite sure because ninkii Bush ba dabcan waxaanu ogeyn his war on terror dhibaato aad u weyn buu inoo geystay Soomaaliya markaynu fiirino laakiin this time aniga waxaan isleeyahay between the two markaan fiiriyo Donald Trump baan isleeyahay ba siyaasad ahaan ina caawinay and by the way xataa markaad fiiriso dhalinyaradii tahriibka ee soo qulquli jirtay inuu muslim panka uu ina saaray gaari ahaan Soomaaliya uu saaray in fact way joojisay taamireed waxa weeye kumanaan kun oo dhalinyaradeena ah buu inoo badbaadiyay Abdulsaq maxaad kaga duwan tahay Yasiin waa mahadsan tahay walaalkay marka ka horta waxaan isleeyahay hal shay oo waxaa jiray walaalkay Yasiin aan uga fikir doonaayo wuxuu yiri waxa laga yaabaa doorashadan inaanan labada xisbi midna u codaynin anigu waxaan u soo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed iyadoo dan guud oo naga wada dhaxaysa iyo din naga wada dhaxaysa ay jirto iyo masaalixan wada leenahay in labada xisbiba waad aragtaan faa'iidadooda iyo khasaarahooda waad aragtaan differenceiga u dhaxeeya arrinta Gaza oo in badan oo dhalinyarada ah oo la sheekaysto run ahaantii Kenya jabisay xisbiga dimuqraadiga ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahaydeen bulshada Soomaaliyeed marka ay noqoto in ay ka tashadaan aayahooda ku aadan doorashooyinka dalka Mareykanka Yasiin horta dib runtii waxaan ugu noqonaynaa waxaanu nahay bulshada halkan ku dhaqan runtii waxa culaysi aad u far badanna way haystaan oo dhinac walba ah bulshada Soomaaliyeed waliba hadii aynu taa guud intaynu kasoo gudubno tan Columbus oo haayo runtii aanu soo dhaadacno anigu Yasiin ahaan waxaan aaminsanahay bulshada reer Columbus oo haayo inay isu timaada loo baahan yahay in la isu keena loo baahan yahay dhalinyaradooda iyo waxgaradkooda inay isu yimaadaan caqabadaha ina haysta ee nololeed ee halkan inagu haysta ee siyaasadeedna runtii si wanaagsan looga wada hadlo haddayba xataa jiraan dadka walaalaha qaar wax kala tabanaya runtii tabashooyinkooda aynu dhammayno aynan runtii yacni wax runtii ku sugaya yacni kama mirmeeri kartid
een waa guul daro unbay maaragtay ku tahay diyaad ka meermeerto anigu guud ahaan runtii waa tala horta umada Soomaaliyeed aan u soo jeedinay waliba dhalinyaradan u soo jeedinaya waayo waayeelku waqtigoodina runtii waa soo dhameysteen horena waa noo gabeen run ahaantii een aanu culture ka halkaan hadda aan ku arkay siyaasada aad u maan soo dhexgeli karin jirin badanaa culture ka aan arkayna waxa waaye een culture waxaan arkay xoogaa een xataa dhalinyaradii een aad waxa ugu dhexmay waayeel tabashooyin hore ee kala qaba taa horta dhamaantiin way ino taalaayo yaani kama leexan karayno een inaynu maareekta ka meermeerno een maaha een sidoo kale marka waa inaan een caqabadaha rasmiga ah in haysta ee san sheegay intaynu daraasad ka sameyno ee kadibna candidates ka aynu aan ferin ku sameyno mid walba la fariisano duruufaha aan haysta waxa uu ka qaban karayo ee la weydiiyo ki marka inay yiraahda yes arintina wax waan ka qabanaya kaas aynu marka la haajoono oo hadhowta aynu taageerno een taasan anigu isleeyahay waa ta by the way ay bulshooyinka hadda awooda een siyaasadeed ee mareenka hagaay ay sameeyaan yuhuudu candidates ka ferin bay ku soo sameeyaan that's why hadda aynu la yaabannahay yani qof een muxuu ahaay congressman ama woman ah oo xasuuqa qasa sicad oo bareer u taageeraya waayo hadii uu ka hor yimaado hadhowtay dib ula xisaabtamayaan waxaa dhici kartaa inay kursiga hadhowta ka tuuraan ama by the way isagoo jooga ba xataa la impeach karayo marka qaar sa yeelan marka saa daraadeed Soomaalidu waxa ka baratan isleeyahay in arinta in wax uuna ka barato Cabdir Saal horta waxa waag tahay Yasiin yaanigu xogaa araba waayahan xagga la yahaglinayay midigta foge at least hadda ina wax badan isaga soo dhawaanay sababtuna waxay tahay siyaasadda xisbiga dimuqraadiga baa waxaan islaayahay jahwareer badan ku jira runta marka laga hadlo jahwareerkaas marka waxa keenaya dadkii ban taageersanaa inay isu diyaan ur xisbigaani de xisbigi ma yahay ma xisbi cusub baa talo ka hoos dhalan doona ma isbedelkaas uu maraya ma ka badbaadi doona ee taas horta way sababtay inay dad badane ay doorashadan ama aysan codeyn oo labada xisbi ba aysan codeynin ama aysan xisbiga dimuqraadiga oo codeynin oo republicanka oo codeeyaan tan kale ee arrimaha siyaasadda ee dalka Mareykanka arrimaha siyaasadda dibadda waxaan islaayahay taariikhiyan hadda dib u fiirisid it's always been inta kullay anigu aan xasuusto taariikhdan markaa dib u raacid mar walba xisbiga jamhuuriga ku wanaagsanaa lama caamiltanka Soomaaliya dib hadaan idin celiyo it was 1992 George W. Bush ninkii damacay Soomaaliya markii burburkii dagaaladii sokeeyay gashay wixii la magacaabay Restore Hope rajo soo celintii ninkii ciidamada u diray asagoo markaasi ajendihiisu ahaa inuu Soomaaliya badbaadiyo nasiib darro it was 1993 Bill Clinton qofkii ciidamada ka soo saaray Soomaaliya dabadeedna intii ka dambeysay dalka Mareykanka ay faraha ka laabteen Soomaaliya waxaa sidaas noogu xigay xilligii 2006kii markii midowga maxkamadaha iyo Ethiopia iyo dagaaladii ka dhacay Muqdisho ay dhaceen xilligaas isaga xisbiga jamhuuriga naanta wuxuu aad isugu dayay in uu xakameeyo Ethiopia intii suurtagal ah laakiin nasiib darro ma aysan dhicin waxaa dhacday intaasi ay fursad u noqotay Ethiopia inay saameyn weyn ku yeelato Soomaaliya arrimihii ugu dambeeyay hadda walaalkay ka hadlay xilliga Obama sidoo kale waxaan isleeyahay markaad eegtid 4 sano ee uu Trump madaxweynaha ahaa dawladda Soomaaliya xilligaas madaxweynaha ka ahaa ninka la yiraahdo madaxweyne Farmaajo haddaan dib u jalaacno xilligii ugu wanaagsanayd ee Soomaaliya iyo Mareykanka xiriirkoodu ahaa sababtuna waxay ahayd dawladdu waxay u madax banaanayd waxyaabo badan oo awal wadamada dariska loo mari jiray marka anoo ku dheeraaday waxaan isleeyahay mar waliba horay iyo haatanba mar waliba xisbiga jamhuuriga baa ku wanaagsanaa la macaamiltanka Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda dibaddaba ugu dambeynna 4 sano ee uu joogay Trump waxaanu ka dhaxalna inuusan hal dagaalana gelin waa ninka keliya 4 sano ee madaxweynaha ahaa qalinkiisa dal lagu weeraray iyo dagaalo oo isaga uu qayb ka ahaa aysan ka dhicin mahadsantiin waad mahadsantaa Cabdir Saaq Yaasiin waxa uu sheegay in uusan sanadkan midna u codeynta adigu yaad u codeynta niyahow codkaygu waa ser
وانا سببت انت بدني أقول كذا ركتي يلو كذا ركتي قفك مركو عضيني حتى قفك أكتر أنا لو قلنا قفين واقستاجو مرك بعشي سومالي جانتاجا ما هتنا yes and و ورون إن عن إيري وحد عكرتين أنا لبدو ده مركان أنا ولبدو مركان ليه حن كهل لي and دونالد ترامب إيو كامالا هاريس أو ماركتي تيكت كده هذا ماركتي and مرايكن كوتر تمايا and inkastoo ba aan ilaa waxa ba dhici karta ba waaba dhici karta baan iri maybe Donald Trump inaanu codeeyo waa wax dhici kara laakiin markaan gobolka ka hadlayno gobolku uu ka duwan yahay taa waayo de wixii way na saameeyaan dabcan anigu doorashadii ugu dambeysay runtii waan codeeyay by the way waxa dhacday intaan codeeyay runtii in aan only waxyaalihii uu saameeyay kaliya aanu codeeyay dabcan sidii oo kalaan sameyn doona waayo de waxa way locality gu si toosay inoo saameeyaysa and hadda islaanta inagu matasha district aan deganahay waxay dimuqraadiga ah waxa jirta anigu warqado aan u qoray xilligi qasada dagaalkeedu warqada way u jawaabii iga soo siisay jawaabtii iga soo siisayna ma ahayn runtii mid qancisay ma ahayn mid waxay ahayd ay xasuuq runtii ay isku barbar taagtay waliba dadka shacabka ee la xasuuqay runtii ay eeda dusha kaga tuurtay therefore anigu warqad baan dib ugu qoraan ku iri dib kugu codayn maayo tigidka madaxweynahana u codayn maayo taa macnaheedu ma aha inaanan u codayn kuwa localka waayo localka si toos ah inoo saameynayaan basharada raali ah arinta walaalkiisa waxba iga raacay una baahan bulshada laftarkeeda in loo ifiyo waana ku mahadsan yahay sida uu dhigay dadku marka ay jamhuuri iyo dimuqraadi maqlaan waxay u qabaan inaad xisbigii aad doorato inaad ku gowracan tahay waxaa dhici karta aan samayn karta adoo madaxweynaha dimuqraadi u codeeyay inaad localkaaga jamhuuri u codeyso إن اللوكال كاغا جمهور وعديسو مدحو معناها مركة دادك مشرحين تأيه دي الشخصي الشخصي بادو دوران كرتا مركة غارك دادو مصالح دادا كيغي مركة دادك وإني أغادان إني سنخص باهاين إنو غفك مركة عدين تنغوتو وح الله لوحي ربوبلكاني ميشو كشرين إنو ودو عديو وح الله لوحي ديمقراطي كشرين إنو ودو عديو وحد سمين كرتا لبدا بوادو عدين كدا adigoo ka eegaya masalixda bulshada iyo tanumada waa tahay aad baad u mahadsan tihiin intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena gaarka ah ee ku eegney arimaha doorashooyinka dalkan Mareykanka barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdirsaaq Sheekh Cali oo ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka sabab iyo sidoo kale Yasiin Maxamed oo ah ganacsade isla mar ahaantaana falanqeeya arrimaha siyaasadda waxaan kaga mahadcelinaynaa waqtigiina iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadateen tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamijkan midkan xiga waxaan idin leenahay nabadgelyo